isbahaysiga xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda doorashada ee dalka Soomaaliya sanadkan 2016 ka qabsoomi doonta waxaana sidoo kale ay walaac ka muujiyeen qaar ka mid ah go'aamada ka soo baxay shirkii madasha qaran ee dhawaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyay waxaana warmurtiyeed ay arrimahaas ka soo saareen oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska wararka ee telefishinka Star oo u dhignaa sidani isbahaysiga ayaa waxa uu si weyn uga dooday qodobo warmurtiyeedkaasi ku jiray isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed oo isugu yimid shirka caadi ahayn ayaa kaga hadlay xaaladda doorashada dalka sanadka 2016 ka dhici doonta dalkaasi iyo waliba warmurtiyeedkii ka soo baxay madaxa hoggaamiyasha qaran ee lagu soo gabagabeeyay bishan August magaalada Muqdisho isbahaysigu waxa uu si weyn uga dooday qodobada warmurtiyeedkaasi ku jiray oo carqalad ku noqon kara hanaanka dawladnimo ee Soomaaliya iyo habsami u socodka doorashada 2016 annaga oo aragna go'aamadii madaxa ka soo baxay kuwa ka hor imanaya dastuurka iyo sharciga dalka uu horseedi karana dhibaatooyin dastuuri ah iyo qalalaas siyaasadeed oo hor leh iskana hor keenaya bulshada Soomaaliyeed isla markaasina abuuraya si kala fogaansho bulsheed iyo xasilooni darro amni oo carqaladayn karta hanaanka doorashada dalka jabin iyo go'aamadii golaha amniga ee qaramada midoobay ay ka soo saareen iyo kuwa madasha wadatashiga hore loogu qabtay dalka Soomaaliya dhiirigelinaya kala goynta dalka isla markaasina sii fogeynaya rajadii laga qabay midnimada Soomaaliya oo dadaal badan lagu bixiyay sanadihii laga soo gudbay haddaba isbahaysigu waxa uu mowqif adag iska istaagay baa lagu yiri arrimahaasi qodobadan ku xisan warmurtiyeedka madasha ee kala ah muddada xilka madaxweynaha dawladda Soomaaliya isbahaysigu waxa uu si adag uga soo horjeedaa muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sida dastuurka ku cad waqtigiisu ku eeg yahay 10ka bisha September ee sanadkani annagoo ku baaqayna in madaxweynuhu faariqiyo kursiga marka la gaadho waqtigaasi sida dastuurka uu qabana xilkaasi si ku meel gaar ah loogu weerejiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isbahaysigu waxa uu walaac ka muujiyay in guddiyada doorashooyinka dhammaantood ay u muuqdaan guddiyo magacaabidooda ay siyaasadaysan tahay isbahaysigu waxa uu arkaa xadgudub xuquuqda muwaadiniinta ee ku xusan dastuurka dalka iyo arrin ugu ku ah siyaasadda dalka in lacago u weey kuwii isbaarooyinka sharci darrada ah ee dalku ka soo gudbay loo sameeyo dadkaasi isbahaysiga asxaabtu waxa uu si cad uga soo horjeedaa go'aamadii madasha hoggaamiyasha qaranka ee beelaha banaadiriga xuquuqdooda lagu duudsiyey gaar ahaan ku lug lagaashiyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamulka doorashada xubnaha aqalka sare iyadoo la wada ogyahay inaysan jirin meel uu ka soo geli karo xafiiskaasi inuu farageliyo beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed arrimahooda u gaarka isbahaysiga xisbiyada siyaasaddu waxa uu gafiyay baabiin midnimada ummadda Soomaaliyeed uu arkaa tallaabooyin aan ka fiirsiga lahayn ee madashu ay qaaday kaasi oo ka cadhaysiiyey muwaadiniinta ka soo jeeday Soomaaliland ee astaanta u ahaa midnimada dalka arrintaas oo u muuqata mid lagu kala goynayo shacabka Soomaaliyeed annagoo si cad uga soo horjeednaa hoosgeynta xafiiska madaxweynaha iyo kala goynta arrimaha la xidhiidha doorashada aqalka sare ee beelaha ka soo jeeda Soomaaliland arrintaasi oo maqraati ka kacaysa damaca waalan iyo faragelinta xafiiska madaxweynaha ee doorashada sanadkani waxaana isbahaysigu ka garaabaya cabashooyinka siyaasiyiinta iyo odayaasha Soomaaliland ka soo jeeda ay ku muujiyeen kursiga iyo faragelinta annagoo ku baaqayna in dib loogu noqdo go'aamadii aan ka fiirsiga lahayn ee shirkaasi laga soo saaray ugu dambeyn waxaa baaq laga soo saaray warmurtiyeedkan lagu sheegay in doorashada waqtigeeda aan dubdhac dambe ku iman doonin taasi oo keeni karta baa lagu yiri in dalku galo xaalad foodo iyo dowlad la'aan in nabadgelyada goobaha doorashada iyo musharrixiinta xildhibaanada madaxweyneyaasha iyo odayaasha dhaqanka si wacan dowladdu ay isaga xeel saarto arrimahooda amni taasi oo uun muuqatay in madaxda dowladdu ay si ula kaca ay uga gabanayaan mas-uuliyadda dhanka amniga waxaanay qaadi doontaa mas-uuliyad in bulshada ay Soomaaliyeed meel ay joogaan baa ay ka hor yimaadgaan xadgudubka dastuuriga kala dhantaalinta midnimada dalka iyo abuuridda qalalaaso siyaasadeed oo madaxda dowladdu ay caado ka dhigatay annagoo ku baaqayna baa lagu yidhi isku soo baxyo arrimahaasi lagu diidan yahay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya